ده وديال هلكني وده أوس مدي واحد كسر واتن وركي وجود بيجي وحياه بحلي جانا ندي سو جدبين دونا وحا كم دنا قن دونا محكمة كوتال مجلة نيروبي عاصمة ده ودن ككينيا أو كحن كنتي دولة فدرال كه الصومالية إني بحسو مجدوجا شركة أي هشيس ولقى شيء تاس عمر كاسي دولة الصومالية لجو حكومي لعج ملايين شيلين ككينيا أه سدي أي سفارة ده الصومالية دل كاسي كينيا يعني كجفل علي سي لعجتن سدي الصومالي لجو يشي جرم أي أصل لجو يشي دولة فدرال ك الصومالية جو آن عد أي قادة أو كو آدم ديد مدى إني بحن دون طلع عج تاسي موقال كان أيان جودهان دي سبب دا ودي الكو إيجي دونا لعجهان محكمة نيروبي كتال أي مركز كو حكومت إني بحسو دولة فدرال ك الصومالية انت انا مركز اوغودا جلين جواب دولة فدرال ك الصومالية مركز رسا وحانو ايجينا قاب كي اودا عدي محكمة دينتا اي وليبا حكم ك مركزي صوبحي محكمة دان او كتال مقالة نيروبي اي عاصمة دا ودن كينيا اسلام مركز نقاد دعوذها مران كشرعي غا لحرير اي دولة فدرال ك الصومالية وحي كو حكمت اي بحسو لعاق ملايين شلين كينيا او مقدو لوسين يو شركة دعوت كسو اوكتي صومالية shirkadan oo iyadu ka shaqeysa dhismaha ayaa waxaa sanadkii 2019kii safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ku soo oogtay dacwad karan ah jabinta qandaraas ku aadan dayactirka safaaradda oo ay wada galeen 7 sano ka hor garsooraha maxkamadaas ayaa u xukumay shirkadda in lacag dhan 23 milyan oo shilinka Kenya oo ay weheliso 493,000 oo shilinka Kenya markaasii ay bixiso dawladda federaalka ee Soomaaliya markii xukun kan dhacayay dawladda Soomaaliya kuma aysan sugnayn xubno ka tirsan maxkamadda iyadoo maxkamaduna ay sheegtay in inkastoo loo diray waraaqaha maxkamadda haddana dawladda Soomaaliya ay ku guul dareystay inay goobjoog ka ahaato markaasii xukunka shirkadan oo Soomaali ay leeyihiin ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay qandaraas ka dayactirka safaaradeeda Nairobi la gashay sanadkii 2016kii iyadoo qiimaha dayactirka markaas uu ku kacay lacag dhan 23.5 milyan oo shilinka Kenya sida ay sheegtay markaas shirkadu shirkada ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiskan qayb ka mid ah markaas ay qorneyd halka qaybta kalena ay ahayd heshiis markaas afka ah oo ay wada galeen labada dhinac waxay shirkadu sidoo kale maxkamadda ku soo bandhigtay oo ay u sheegtay in safaaraddu ay jibisay heshiiska una diiday shaqaalaha shirkadda inay bilaabaan mashruuca safaaraddana ay qandaraaskaas markaasi ka baxday iyada oo aan wax ogeysiis ah bixin xilliga bixitaankeeda maxkamadda Nairobi ku taal ee xukunkan riday ayaa sheegtay in markii uu arkay ama markii la arkay cadeynta iyo warqadaha ay dirtay shirkadda ay u xukumisay in lacagta ay ka dalbato dawladda Soomaaliya shirkadan dhismaha ayaa markii hore dacwad ku soo oogtay safaaradda Soomaaliya ee Kenya bishii Luuliyo sanadkii 2020kii balse waxaa loo sheegay in safaaradda aanan la dacweyn karin waxaana markaasi loo sheegay in ay dacweyn karto dawladda Soomaaliya sargaal sare oo markaas ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa isagu markii hore si ka hadlay arintaasi laakiin dacwada Kenya ayaa waxay markaas si toos ah ugu wajahneyd waa dacwada shirkadaasi si toos ah waxay ugu wajahneyd safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya safaarad ay Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya waxaana safaaradaas iyadu markaas ay qabataa shaqooyin kala duwan dawladda Soomaaliya dhankeeda hadii aan ogno iyaduna jawaab ayay bixisay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa markii ugu horeysay waxay ka soo jawaabaysaa xukunkan ay ku riday maxkamadan ku taal magaalada Nairobi xukunka maxkamadda ayaa yimid kadib markii shirkadan dhismaha ka shaqeysa ay ku dacwootay in looga baxay heshiiskaas oo qandaraas ay ku qaadanaysay dib u dhiska safaaradda Soomaaliya maxkamadda Nairobi si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in Soomaaliya lagu leeyahay lacagta magdhow ah ee 23 milyan ee shilinka Kenya gaaraysa qaraarka maxkamadda ayaa si adag waxa uga hor yimid qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ninka lagu magacaabo Xabiib Maxamed Cigaal oo isagu sheegay inaysan maxkamadda ku wargelin dhageysiga eedaha loo gudbiyay maxkamadda Xabiib oo wareysi bixinaya ayaa sheegay inaysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo markaasi ka taalay maxkamad ama xitaa xukun lagu riday intuba wareysiga ayuu ku yiri warkaasi xukunka maxkamadda waxa aanu ka aragnay warbaahinta oo keliya ma jirto shirkad dhisme oo heshiis af iyo mid qoraal ahba dawladda Soomaaliya ay la gashay sidaas ayuu markaasi ku sheegay wareysigiisa waa uu sii hadlay oo waxa uu yiri ma jirto wax xukun ah oo nalala soo socodsiiyey isagoo sheegay inaysan hadda jirin lacag magdhow ah oo laga filanayo in ay bixiyaan kadib qaraarka ka soo baxay maxkamadda Nairobi shirkadan oo ay leeyihiin Soomaali degan dalkaasi Kenya ayaa ku dacwoon
doonaysa in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ay uga baxday qandaraaskaasi dib u dhiska waxaana markaas ay shirkadu sheegaysaa in heshiiskaasi looga baxay ay ku qaadan lahayd lacag aad u badan ma jiro hadal kale oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya oo ku aadan dacwadan markaasi laga gudbiyay dacwadii bishii luuliyo ee sanadkii 2020kii ay markaasi shirkadan dhismaha ay soo gudbisay ayaa waxa ay toos ugu socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya laakiin maxkamadda ayaa markaasi diiday qabashada dacwadan maadaama aysan sax ahayn in dacwad lagu soo oogo safaarad ama qunsuliyad taa beddelkeedana shirkadda xilligaas waxaa lagu wargeliyay hadii ay markaasi dood qabto ama dacwad ay qabto ay muhiim tahay in dacwadeedu ay noqoto mid si toos ah ay uga gudbinayso dawladda Soomaaliya waana taas midda ay 2 sano iyo dheeraad kadib ay markaasi go'aankan ay qaadatay shirkadu ay dacwada ugu soo oogtay Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa dacwadan oo xukunkeeda lagu dhawaaqay Soomaaliya inay bixin doonto lacagtaasi magdhowga ah marka laga yimaado wareysiga uu bixiyay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya oo isagu si cad u sheegay in aysan marnaba bixin doonin lacagtaasi isla markaana aysan jirin wax xukun oo lagu riday ama maxkamad markaasi looga yeeray haddaba yey tahay cidda been sheegaysa shirkadda ama sidoo kale maxkamadda ama markaasi qunsuliyadda Soomaalida ee dalkaasi Kenya intuba hadallo iskhilaafsan ayay markaasi ka dhawaajiyeen maxkamadda ayaa doodeeda waxaa ku jirtay in markaasi dawladda Soomaaliya gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya loo diray warqado lagu wargelinayo oo ku aadan in dacwad ay ka furan tahay Nairobi taas oo markaasi ka dhanaah dawladda federaalka ee Soomaaliya halka qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Nairobina oo isna si cad u sheegay in aanay jirin wax warqadaha oo maxkamadda ka soo gaaray isla markaana aysan jirin wargelin lagu soo wargeliyay in markaasi kiis ku saabsan arrinta safaaradda markaasi looga doodayo maxkamaddan ku taala magaalada Nairobi si kastaba ha ahaatee Soomaaliya ayaa safaarad waxay ku leedahay magaalada Nairobi waxaana safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya la sheegaa inay tahay markaas dhisma ahaan mid burbur xoogan uu ka muuqdo dayactir badanna u baahan iyadoona dhowr jeer markaasi la soo wariyay inuu socdo qorshayaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dib loo dhiso safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya shirkadda hadda doodaysa ee dacwada ka gudbisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa iyadu waxay ku haminaysaa helista lacagta 23 milyan ee shilinka Kenya oo ay markaas u xukumisay maxkamadda xukun ka riday ee ku taala magaalada Nairobi dhinaca kale ma jiro war toos ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo qunsulka wareysiga bixiyey taas oo ku aadan haddii ay ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ama qolyaha kale ee dowladda ka tirsan ay ku shaqada leh arrimaha dibadda waxaana dacwadan iyo weliba xukunkan u noqonaya kii ugu horreeyey oo markaasi ay maxkamad ku taala magaalada Nairobi ay ugu xukumisay shirkad markaasi dhismaha ka shaqeysa inay hesho lacag magdhow ah oo ay ku leedahay Soomaaliya